deeqdani maanta loo qaybinayay dadii dhowaanay waxyeelada weyn u geysteen duufaantii daadkii iyo roobabkii dhowaan ka da'ay geyiga Soomaaliland, gaar ahaan deegaanka Elafwiine Galbeed gobolka Sanaaga ee tuulooyinka Bixin iyo Garuble oo ahaa deegaano si weyn ugu xidhan wax soo saarka dalagga beeraha, kuwaas oo ay maxsuulka dalagyada kala duwan ee ka soo baxayba si weyn ugu xidhnaayeen dalalka Soomaaliland iyo Jabuuti. Marwo Dalay Shire Faarax oo deeqdani wakiil ka ahayd ayaa faahfaahin ka bixisay cidda looga dan lahaa siinta qaybin iyo guddoonsiinteed, waxaana ay xustay in deeqdani ay u soo dhiibtay maraya xafiiska samafalka Soomaaliland Amina Maxamuud Diriye, taasi oo ay ugu talagashay dadkii saameynta khasaare ay u geysteen roobabkii mahiigaanada ahaa ee dhowaan ka da'ay waddanka oo dhan. Qaybtan aan taaganahay waa Garuble, waxay ka tirsan tahay degmada Elafwiine oo dadkii daadadku qaadeen. Waxaan aaminsanahay wax badan maaha, laakiin waa wax waxtaraya dadkii daadadku ka qaadeen beeraha. Yaan maanta dhowaad soo marnay ayaan ugu talagalnay in la siiyo inta ay waxoodii yare wadoobanayaan. Ma ugumana horeyso ugumana dambayso waanu keeni doonaa si fiican. Imikana loo qaybiyaa maanta doona waa kontonkii, waa konton kabtadood, kontonkii shbayda waxaan qaybtii kala geynay Bixin, laba bintadood u dheera iyo kontonkaa kabtadood baalka yaala. waxayna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Elafwiine Baashe Cabdulla Warsame Xildhibaan Siciid Xirsi Cabaase, mayrada tuulooyinka Bixin iyo Garuble Hurre Faarax iyo Ibraahim Dhagadub ayaa dhammaantoodba tilmaamay kuna nuxnuxsaday sida ay muhiimadda iyo waxtarka ballaaran ugu tahay, isla markaasina ay wax weyn uga tari doonto raashinka iyo dharkaniba dadkii ay ku dhacday aafada iyo musiibada ballaaran, kuwaas oo ay hal habeen oo keliya seexdeen iyagoo qaniya aroornimadii hore ee subaxnimadiina ay ku soo tooseen kuna waabaraysteen iyagoo foqora ah. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo si weyn uga mahad celiyey dadkii ka faa'iidaysanayay deeqdani raashinka iyo dharka ahayd, kuwaasoo ay u soo dhiibtay xafiiska samafalka. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka, Ergab.